galmudug xaaladeedu waa kasii daraysay maalmahan, inkastoo aysan mar kastaba isaga jirta xaalad murugsan. Waxaan dhihi karaa waa maamuladii la dhisay federaalka ee maamulka ugu nasiibka daran ayay noqotay ilaa hadda, waxaana sababteedu ay tahay dadka hogaanka u noqonaya. ayaan isleeyahay markii laga soo reebo sidii galmudug loo dhisay madaxweyne xaaf markii laga reebo, waxay ahaayeen madaxweyneyaal ay geysteen maamuladii markaas xukuumadda hayay. Cabdikariin Guuleed aan ku bilaabo, wuxuu ahaa nin ka tirsanaay oo weliba aad ugu dhowaay maamulkii markaas jiray ee madax xasan Sheekh Maxamuud, iyo kan hadda haye ah qorqoor oo isaguna ah nin gacanta midig ama aad ugu dhow filla Soomaaliya ee maamulka madaxweyne Farmaajo. Labadaas taas waxay ka turjumaysaa marka in meesha ay ka maqan tahay matalaa dadku ay leeyihiin oo markasta wax gacan ku rimaysa ay meesha ka dhalinayeen. Iscasilaada maanta uu iscasilay wasiirka amniga Axmed Macalli Fiqi, waxaan isleeyahay waa dhaliil jirta. Qoraalkiisa waxaa kamid ah inuu madaxweynuhu ku adkaysanayo dagaal in lagu xaliyo khilaafka Ahlusunna. Ahlusunna maxaa keenay? Ahlusunna shalay xabaday ku baxday dadka deegaankoo dhan oo u heelinaya maamulka cusub ee galmudug ayaa xabad looga saaray galmudug inay soo laabtaan fursad siyaasadeed bay ka arkeen. waxay arkeen Al-Shabaab oo soo laabtay oo deegaamadii dib u qabsaday, maamulkii galmudug oo xamar maaragtay soo dhaafi diiday madaxweynihii, dadkiiyo cabsi badan iyo maaragtay soo wajahay, shabaabkii cashuur ka qaaday deegaankii galmudug markii ugu horreysay. Markii fursadaas arkeen, maadaama ay bannaanka ka eegayeen, ay ku soo laabteen gobolka. Waxaan kaloon isleeyahay haddii uusan qoorqoor tala xumadiisa uusan buhul ku weerari lahayn, Ahlusunna xoogageeda iyo maamulkeeda maanta sooma gaareen. Kaabiga dhuusa ma reeb oo gurceel ma qabsadeen, ma tabaar ma qabsadeen, ceel dheera ma qabsadeen. Tala xumadiisa ahayd. Haddana haddii uu weerar ku qaado oo sida hadda maaratay maalmahan abaabulkiisa aan u jeedee, dabcan dhiirigelin uu ka helayo filla Soomaaliya iyo inda buuxinta uu ka helay wiilashan Haram Cad Farxaan Qaroole hogaaminayo ayaad u malaysaa inay inda tirayaan iyo weliba dadaan isleeyahay dhiiqay la raadinayaan iyo dhibaato inuu xukunkii maamulkiisu dhex galo. Guul darrowna kala kulmahaan isleeyahay sababta waqti la dagaalamana lama joogo. Dadku la dagaalamaana waa dad deegaanka. Marxalada lagu jiraana marxalad dagaalma ah. waxaan ognahay in Ahlusunna ay taageero ka helayaan dadka deegaanka hawo ugu badnaatee Gurceel. waan arkaynaa in isku dugsiyadii iskuulaadka la fasaxay oo macalimiin ay qoy hub soo qaateen. dadka deegaanka haddii ay taageero ka helayaan, maxaa la gudboon xilligan ee siyaasiyiinta iyo madaxda galmudug? Horta Ahlusunna Waljamaca lafteeda waxa weeyaan far baa ku godan. kalsoonida lagu qabi karo Ahlusunna Waljamaca inay maamulkeeda ama diyaaradeeda sare, waxaan umaleynayaa madaxweyne xaaf wuxuu u ogolaaday cid ka badan u ogolaan doonta maamul lala wadaaga ma jiro. waana ogeed meeshay uga soo hareen oo maalin cad bay ka saareen magaalada dhuusa mareen. taasina kalsooni darre waxay keenaysaa cid kasta oo maanta ku fikirta inay maamul la wadaagto ama maamul dhisan oo ku soo daro Ahlusunna nimankan Macalin Maxamuud iyo tiimkooda waxa ka dhalan karaa qof kasta ujeeda. marxaladda maanta lagu jirana inay ayaga laftooda abaabu dagaal inay gobolkii iyo carqalad inay keenaan sax ma aha. Ahlusunna waa reality joogta, way joogaan say rababa ku yimaadeen, way joogaan maanta ciidan ahaan joogaan, awood ahaan joogaan. maxaa marka xala? xal waxay tahay in wadahadal la raajo, in la raajo wax kasta oo dagaalka looga fogaanayo. gobolkan waxyaabaha nasiib darrada kamid oo daay soo sheegay waxa ka saa'idka wax ka mid milkiyad ma laha, especially markii la rafo dhulkan dhuusa mareeb iyo Gurceel. milkiyad dadka milkiyadda u lahay ee hadday noqotaan qodo dhaqameedyadii, hadday noqotaan siyaasiyiin, cidii milkiyadda u laheed baan jirin. wax milkiyad maanta waad arkaysa maan dhexdaasa siyaasiyiinta ku abtirsada deegaankan dhuusa mareeb iyo Gurceel oo u hadlayay maamulka galmudug oo aan wax kaloon ku macnaya aysan jirina hadalkoodu uu kala macayo ciyaal tiktok oo kale la macnaya tay hadlaya dadfiid iyo odayaashi dhaqanko meeshaba lagu arkay. waxaan arkay ugaaskii loogu hanka weynaay ee mas-uuliyadda ugu weyn dhaqanka lahay deegaanka oo ka hadlay inaan maanta waxba loo baahnayn. waa hadal sax kabacdina raaligelin ka dhiibi. marka waa waxyaaba aan runtii qalbigu qaadan karin, laakiin waxaan ku soo celinayaa dagaal ka dhacay gobolkaas iyo maamulka galmudug oo qoorqoor hogaaminayo Ahlusunna la diriray maanta taageero mar labaad ugama heli doono shacabka galmudug. dagaalka ha laga fogaado, dadka galmudugna ha loo turo, shabaabna ha lala diriro, wadahadalna ha lagu dhameeyo dhibaatada jirta. dadka qaar waxay leeyihiin Ahlusunna iyadoo sidaan ka awood badan ka hub badan oo meelo badan haysto ayaa awood looga saaray xilligan. maxaa awooddooda dib u soo celiyay isla markaana ma jirtaa in wadamo shisheeye ay gadaalka riixayaan markaaba ugu horreysa imaaraadka? wallaahi dee wax cadayn oo anigu aan ogahay oo muuqda oo in arrima shisheeye lagu leeyihiin ma jirto. dagaalka olo kastoo xoog soo xoogaysata ama siyaasad danaynaysa dabcan kaalmo waa helaysaa. soomaaliya waa meel olo kasto ku boroobaysa dhibaatada ay doonayaan inay abuuraan. Ahlusunna shalay awooday laheyd
لكن dadku waxay ka daaleen maamulkii ahlus sunno ee isbeddelka lahayn ee nolosha iyo horumarka magaalada dhuusamareed markii hadda maartay maamulkan cusub oo imaanayay oo qoorqoor madaxa ka yahay. Yani waad dareemi kartaa dhismooyinkeeda iyo nolosheeda iyo sida ay ahayd iyo maanta siday tahay. Isbeddel weynaa ka jira. Dadku marka waxay doonayeen isbeddel, waxay doonayeen horumar ay kula tartamaan deegaanada iyaga deriskooda sida Puntland, waxay doonayeen dadku inay helaan nolol ay uga gudbaan 10 sano ee maartay maamulka ahlus sunno ay hoos joogeen. Hadda maxaa keenay inay dadku taageeraan ahlus sunno oo soo dhaweeyaan? Wax kastaba waxaa ka daran abn. Dadkii waxay dareemeen in abnigoodii gacanta ka baxay. Waa markii ugu horreysay oo deegaanadan Wisil iyo Bacaadweyn oo ka caaganay maaragtay Al-Shabaab oo dadka degan oo deegaan ahaan ay yihiin dad ahlus sunna wal jamaaca Shabaab ay xoog ku qabsadaan oo ay xukumaan deegaanada Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo laamigaas dheer u jeedo. Dukaan aysan Al-Shabaab maanta cashuur ka qaadin ma jiro. Dadkii marka waxaa u muuqatay dhulkii Shabaab dib u qabsanayaan maamulka galmudugne ama uusan dan ka lahayn ama uusan maaragtay ama uusan dhibba u arkinba. Taasina waxay keentay inay taageeraan waxa kaliya ammaankooda ku aamini karaan oo ahlus sunna wal jamaaca. Waxaan isleeyahay culimmadii iyo macalimiintii dugsiyada qoryaha ku garaarnaaye siriskada ku wareegsanaay fariin waxay dirayeen ah midaana hore u arag oo ah waxba nooma hadhina waan dagaalamaynaa waana ku dhimanayna. Markayaan macalimiinta lalayn ilmahan laga soo daadguraynayo xamar ee laga soo dejinayo uma malaynayo inay guul iyo dowladnimada galmudug ilaalinayaan haddii deegaanku kasoo horjeesto. Wadaarkiisa wixii cadaada ka hadlayay odayaashii way hadleen oo ay dhaheen anagu ahlus sunna wal jamaaca nahay waa gacan siineen. Wadaarkiisa wixii ka dhacayay gaalkacyo iyo deegaanada kale way ku garab siinayaan ahlus sunna wal jamaaca. Marka ahlus sunna wal jamaaca laftiisu hadday weerar ku qaaday dhuusamareeb u maleymay qof maanta diyaar u reer galmuduga in galmudug maamulkiisu baaboo ama burburo qofi shabaahu ma jiro. Ahlus sunna laftiisu waxaa laga rabaa inaysan yani saacidaada dadka iyo taageerada badan aysan indhatirin oo aysan ku tilaabsan tilaabo aysan birig taageero iyo dowladnimo ku helayn. Waayahay waxaan rabaa ugu dambeyn marka iscasilaada wasiirka amniga axmed macali fiiq suuragal ma tahay bilaa wasiiro kaloo iscasilo inay tahay new soomaalida aaday ugu adag tahay dhaqankeeda wuxuu hayo qofku inuu iska casilo. Soomaalidu aaday u jeceshaa xukunka iyo maaragtay iyo jagooyinka kuma badna dadka soomaaliyeed dad iscasila mana umalaynayo dad kale inay qadka kusoo socdaan laakiin qofkii lagu buuxi lahaa ayaana ogeyn meesha laga keeni doono. Ugu dambeyn marka maxaa kusoo gabagabayneysaa talada guddi baaqa direyso? Galmudug dagaal uma baahna. Galmudug waxay u baahan tahay xasilooni iyo nabad. Deegaanka siyaasiyiinta kasoo jeeda, odayaal dhaqameedka, ganacsatada, waxaan ku dhiirigelinayaa in ay marada u guntadaan sidii aan dagaal uga dhici lahayn galmudug oo Al-Shabaab ay kaadhiga ku hayaan. Awoodda ay galmudug iyo dhaqaalaha iyo deegaanka ay leeyihiin inaan lagu weeqin dagaal aan loo baahnayn oo idoo kii cadowga dhabta ay hortaagayna. Waxaan dhihi lahaa marada u guntada oo ka shaqeeya sidii xasilooni loo heli lahay oo aan dagaal uga dhici lahay. Galmudu dagaal ma rabto, waxay u baahan tahay nabad. Midka keliyon laga maarmo waa midka la dagaalanka Al-Shabaab. Cid kastoo maanta qoorqoor kula talinaysa inuu dagaalka ahlus sunna wal jamaaca galane waa cid diiqa lugaha u geli doonta isa beri ka bixi doonta.